السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن دا وضي المر والبعض جوكتان با قضا بدا آد وراركي ناكم اغلي دونتان وحاكمي دا عيدا مدى عركة دالك ايتوبيا يا دو قيمي وعسلا كودا مقالة مكالة اي عاسمة دا قبل كاتيك ريقا دو كلا دقالة قرارة ودا حيا ملتريقا دالك ايتوبيا يا جمهد دا اولا ايا كسعودا قبل كا اورميا يا دو شكتي ورباهين دا قبل كا احمارة دا حوغا اولا قبي هامبا انا جاري ودادا سكوحي دا مقالة عدس ابابا يا قوجان دقالة قرارة ودا حيا ملتريقا dalka Itoobiya oo la ayaa ka sii daray saacadii ugu dambeeyay iyay deegaanka badan oo gobolka Oromia ka tirsan ay dagaalo xaraare ku dhaxmarayaan saacadii ugu dambeeyay militariga dalka Itoobiya iyo jamhada oo la gidami gojami ayaa dagaalo xaraare ka socdaan sidoo kale warbaahinta xamaarada ayaa sheegaysa in ay dhul badan oo gobolka xamaarada ay jamhada Oromia ku soo fidayso qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha gobolka Oromada Shimles Addis ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ma aha madaxweynaha ugu horeeyay deegaan dalka Itoobiya ka socda oo soo gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayadoo deegaanka Soomaalida ka jiraan abaaro aad u baahad weyn oo xoolihii dadkaba saameeyay ayaa madaxda dalka Itoobiya intooda badan ay soo gaarayaan dowlad deegaanka Soomaalida si qayb qaataan abaaraha xoogan ee ku dhintay deegaanka Soomaalida sidoo kale gobolka Canfarta ayaa waxa ka socda dagaalo qadhaadh u dhaxeeya ciidamada TPLF iyo ciidanka Canfarta iyo militariga dalka Itoobiya oo kaabaya hase yeeshee xoogga Tigreega ayaa suurta gashay inay deegaanka cusub dib u qabsadaan madaxa ugu sarreeya TPLF ayaa jabhada ugu cuslay dawladda u diray asagoo waqti u qabtay inay ka soo jawaabto xaaladaha culus ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya hal waaray la timaada dawladda federaalka Itoobiya qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna taariikhdu waxay ku beegantahay 9ka bisha 2022 hadayna u gudagalo wararkeena oo faahfaahsan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa duqeymo culus ka wada magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigreega duqeymaan culus ee militariga dalka Itoobiya geysanayaan ayaa ku soo beegmaya xilli waafayka TPLF saacada ka hor uu sheegay hadday dawladda federaalku xal la iman weydo lagu xasilinayo waqooyiga Itoobiya dagaalada ka socda ama dalka Itoobiya xal waara lagu keeni doono inay ciidamada TPLF ay dulaan culus qaadi doonaan oo la maadin doonin afayka TPLF ayaa waxa uu sheegay inay xoogga Tigreegu ay abaabulkii ugu dambeeyay ku jiraan asagoo sheegay inay weerar xoogan u qaadi doonaan dhanka Addis Ababa dagaalkii lagu kala bixi lahaa marna uu dib u bilaaban doono hadday dawladda federaalku xal waara la iman weydo hase yeeshee dawladda Dr. Abiy Ahmed oo ka faa'iideysanaysa hadalka ka soo yeedhay madaxa Tigreega asagoo waqtigaasi ku sugnay magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigreega militariga dalka Itoobiya ayaa ciidamada qaybta cirka waxay qaadeen weerar xoogan oo ka dhanay magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigreega ayadoo la sheegay ciidamadaasi inay khasaare aad u ballaaran ka geysteen magaaladaasi duqeymihii ugu cusnaan ee halkaasi ka fuliyeen dad rayid oo aad u tiro badan halkaasi uu ku waxyeeloobay maaha markii ugu horreysay militariga dalka Itoobiya uu duqeymo noocan oo kale ka fuliyay magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigreega dawladda federaalka iyo xoogga Tigreega ayaa la filayay inay wada hadallada la sheegay qarsoodiga u socda in xal laga gaaro iyadoo dagaalka lagu soo afjarayo hase yeeshee waxaad moodaa inay saasaan colaadada cusub mar kale ka bilaabanayso gudaha dalka Itoobiya xaaladda dalka Itoobiya ayaan deganayn iyadoo holaca iyo colaada iyo qaxaw uu sii jirayo ayaad haddana waxaad moodaa inay siyaasiyiinta Itoobiya ku iska indhatirayaan waa sida lagu sheegay dagaalada xoogan ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya xoogga Tigreega ayaa la arkay iyagoo gobolka Canfarta dhowla tus military ku sameynaya ayagoo saacadii ugu dambeeyay qabsaday deegaanada u ballaaran oo ka tirsan gobolka Canfarta xoogga Tigreega ayaa waxay sheegeen inay qabsanay deegaanka magaalada Samara ee caasimadda gobolka Canfarta iyo jidka caalamiga ee isku xira dalalka Djibouti iyo Itoobiya
ayadoo deegaanadaasi aan saa uga fogeyn xoogga Tigreega oo dhulka hore xoogga Tigreega ayaa waxay qabsadeen dhulka ugu badnaa ee gobolka Canfarta ayadoo maamulka Canfarta uu qarka u saaray inuu xooggaasi isu dhiibo ama siyaasadahan la heshiiyo asagoo Canfarta ay ahayd xooggii military ee dalka Itoobiya caawimaadna baan ka siiyey waqtigii dagaalka xoogga lagu qaaday waqooyiga dalka Itoobiya sidoo kale xoogga Ola ee ka dhaqdhaqaaqay gobolka Oromia ayaa waxaa la sheegay inay xidheen Gojama wadada caalamiga ah isku xidha Addis Ababa iyo Gojana waa sida uu sheegay TV-ga caalamiga gobolka Axmarada TV-ga Axmarada ayaa waxa u baahiyay jamaadda Ola oo wadooyinka waaweyn ee Gojana ilaa Addis Ababa isku xidha halkaas ayagoo ka hawlgalaya iyo jidka ayuu halkaas ay ku xanimeen gaariyaashi u kala socda magaalada Addis Ababa iyo Gojana Axmarada ayaa waxa sheegtay inay xoogga Ola ay dhul ballaaran qabsadeen Addis Ababa iyo Gojana isku xidha hase yeeshee dad saacadii ugu dambeeyay ayaa dagaalo dheer u dhexeeyay militariga dalka Itoobiya iyo xoogga Ola ayaa ka dhacay gobolka Oromada ilaa xadkii ay la wareegeen Axmarada Ola ayaa dagaaladan horumar weyn ka sameeyay sida ay sheegtay Oromo muqaalada ay soo dhigtay ayaa cadeynaya in Ola deegaanada ugu ballaarna kala wareegtay militariga dalka Itoobiya iyadoo Ola ay sheegtay in saacadii ugu dambeeyay hub badan oo saarada ay ka qabsatay militariga dalka Itoobiya wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Addis Ababa sida wadada Moyan ilaa Addis Ababa Gojam ilaa Addis Ababa ina wadooyinkaas oo dhan iyo deegaanada ku hareeraysan ay gacanta ku dhigtay jamaadda Ola jamaadda Ola iyo militariga dalka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamay gobolka Oromada ayadoo militarigu wado qiimo culus ka geysanayay deegaanada ay ka howlgalayaan jamaaddaasi hase yeeshee wadooyinka waaweyn la sheegay in jamaaddu hadda gacanta ku dhigtay wadooyinkaas oo dhan ay godoomisay ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya caqabad weyn u keeni doonta iyadoo la garanayo dadka iyo dalkaba meesha uu ku dambeyn doono ayadoo wadanka dhan ay jamaado aad u ballaaran ka dilaaceen TPLF Ola ayaa heshiis weyn waxay ku galanay xukuumadda Dr. Abiy Ahmed TPLF Ola ayaa waxay ku heshiiyeen xukuumadda Dr. Abiy Ahmed gabi ahaanba karkaarka weydaariyaan hase yeeshee Dr. Abiy Ahmed ayaa sheegay inuu jamhuuriyadda kala u joojin doono sida ugu dhaqsaha badan la soo afjari doono asagay saaxiibadiisuna ay mar kale gulf colaad dib u bilaabi doonaan TPLF Ola ayaa waxay ka dhanyihiin xukuumadda dawladda ayadoo TPLF wacad ku martay inay waqti dhow gulfku dib u qarxi doono qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha gobolka Oromia Shimle Adisa ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida booqashada madaxweynaha Oromia ayaa ku soo beegmay ayay hadda ka hor madaxweynayaal badan iyo madaxweynaha heer federaal Sahle Woge ay soo gaaray magaalada Jigjiga caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida madaxda Itoobiya ku soo qulqulaysa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gundhig laga dhigay ka qayb qaadashada abaaraha xoogan ee ku dhuntay dowlad deegaanka Soomaalida hase yeeshee madaxdan ku soo qulqulaysay iyo dhawaaqda ka soo yeedhay shacabka ayaa isdhaheen dowlad deegaanka Soomaalida ayaa in badan madax aad u tiro badan soo gaadhay iyo dad khubur ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa in badan soo gaadhay madax badan oo ka socota dalalka Itoobiya qaybihiisa kale hase yeeshee abaarta caawimaadda laga geysanay iyo lacagaha lagu bixinayo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wax isu dheelli tiran ahayn shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya lacagaha ku soo qulqulaya dowlad deegaanka Soomaalida si abaarahan looga gacan looga geysto iyo abaarta dadka qaabka meesha ay gaarsiiyeen isu dhigmin dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyay lacagaha deeq bixiyayaashu ay bixinayaan inay uga faa'iideen shacabka ayadoo abaartani ay shacabka iyo xoolaha intooda badan lacagta marisay tan iyo kulanti dambe wacan salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.